magaaladan annagii magaaladeenni tahay cid kale magaaladeedi ma aha. Ma aqaano cidda lagu xumaynayo in cid walba intay wasaq albaabkeeda ka soo bixiso ay bulaacad ku soo fasaxdo jidkii la marayay, oo ay ahayd inay magaalada nadiifinteeda ay ka bilowdo gurigooda hortiisa. Ma aqaan cidday ku xumaynayso. Ma aqaan cidda lagu xumaynayo in qofka uu fiirsado gurigiisa oo burbursan, iyagoo arkaya inaan habeen iyo maalin aan u taagannahay inaan magaaladii qashinka ka gurno, inaan magaaladii aan dhisno oo waddooyinkii aan dhisno, inaan magaaladii nalal aan ka taagno, iyagoo arkaya oo magaaladuna ay teendi tahay oo ayan ahayn aniga teydi oo keliya aysan ahayn. Ma aqaan cidda lagu xumaynayo. Waxaan dhihi karaa waa la imaanayaa, dadku way fahmi doonaan haddii aan la idmo, maxaa yeele waxaa jooga macalimiintii fanaaniintii dalka ayaa joogta, oo erayadii qiirada lahaa mar walba la hortaagan inay wax fahamsiiyaan bulshada. Runtii in muddo ah ayaan bulshada Soomaaliyeed helin baraarujin iyo wacyigelin. Erayadiinaas wax badan ay tarayaan. Waxaan rajaynaynaa haddii rabeedmo aan ka shaqayn doonaa in munaasabado kale oo bulshadu ay ku badan tahay inaad erayadiina qeerada leh aad u soo jeedisaan haddii aad leed.